عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. مر كلامك علية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. مانتا إن شاء الله حفلة دين وحكو صاب سنتهاي حفلة يا مارتي أنا قمر إنه أنكم موسى إنه أردت إني كقلن تبيسي دوكسي غسرة سنت كان أردت أس أو أردت دوكسي غدغتا مارك إن شاء الله حفلة دينان وحكو صاب سنان دونتا إن مارتي لشرفو أو لسود ويو oo ardayda lala dardaarmo si ay waxbarashada u sii wadan lahaayeen waxaan inay la joogtaa marti kala duwan marka insha Allah sidii caadada ino ahayd marka hore waxaan ku bilaabaynaa aayada quraanka kariimka oo ino akhriyo ardayda kamida sudays maxamed insha Allah waxa ku soo dhawaado a'uudhu billahi minash shaytaanir rajiim بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله هو الغني الحميد وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير صدق الله العظيم ما شاء الله تكبير سوديس أدبو مهسيني هاي قرآن كاو نوخري الله إنه قوان فعو إساقنا إن شاء الله إلهي هاي ماركتاي قرآن كيسا إيو حبرشي إسا إلهي وسيسيا ديو إنتا كدب إن شاء الله أوحن مر لبال حسوسين إياه إن حفلتنا يكو سابسنت هاي حفلت ماموس أولاقو ماموس إيو أرددي سنت كان كاقلن تبسي دوكس غسارة مغالا دا سنكلور أو ماركتاي حفلتنا ويسو أبابولين مركز Islamic Center of St. انتا كدب waxay noogu xiga
muhaadaro oo noo soo jeedinaya Sheikh Hassan. Muhaadaradaas waxay ku saabsan tahay xasuusin oo na xasuusinayo muhiimadda cilmiga uu leeyahay maadi iyo diiniba. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد إن شاء الله ما أنت هاد حفلة دوالة شيء واحد كسب سنتاي وحويا مارتي حفلة ذوقبتي أرددي جرجويسي قبلي ويلل بيسوجرة أو سكولة دي كجرجوي لين عكالنا هم بدنا كم إذا قرآن كنا ويكجرجوي رنتي حق القرآن كنا ويدمية سكولة ذا ويدمية ماركا programkan waxa ciwaan u ah qolada youth ka dhalinyarada ummad waxa laga feeriyaabay dhahan dadku dadka da'yarta laga feeriya ummad inay dhaqan tahay inay dhaqreen waxa laga feeriya as dadka da'yarta shababka dhalinyarada cimaadul umam baa la dhahaa seedo laf dharta ummada dad rabta inaad ummad waxay tahay ogaato waxa la feerinaya maartay dadka yar yar san yihiin dadka yar yar haday ka dhacsan yihiin wax barasho lahayn ما أخلاق لهين وما داس وما جير تمام هاي اللي دتك واوين ويتجيان دتك واوين وح أهر هي دتك يرير وين دتك يرير وح بالها ساقعي دتك ساقعي هي مستقبل كله يعني مارتي بري يجا بدل هي دتك واوين أو دتك واوين مارتي وحلاقي يا ودت بانين ماش كبحان دتك بدل هي وحن ربعنا وحيرنا كهله وح برش هذا هلا أيدي هالحديث ماش ما دام نروح البشان دق كبد الله ما قال ليدي لو ما سيدارنا يا صلاة المغرب وفود النواه سا إلهي سبحانه وتعالى قرآن كل كور رمي وحبر الشدة قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون ها كو وحوجيك كلام سمين إنما يتذكره الألباب لو أدى لو ختمه وحويا كوح يقانية كلام مسنه تعلم فليس المرء يولد عالما وليس أخو العلم كمن هو جاهل نك شاعرك نوحولي وحبره كوحبرت إياه كوحبرا ما بسنا مرنا هذا أنك وحنج الله المؤمن القوي خير من المؤمن الضعيف كل حديث كله هي قوي إني ماذا سحق عضلات كي جسمي جماعة رنتي وحق فهمك حق وحبر شدة حق عبادة وحيالها ولوك لفضلية رنتي كل كاد معلن تهينا إيه بضم أنا معلنها كل كاد معلن تهينا وحد عشها هي أرضي وحبرتها سفي عن أباس امتحاننا وحي لو درسوا اخريا قران كيسا كبحا موادك لك ادق اسكولك حتى مارتي كلكو افقات والدك ودناها غايا رنتي اردايو قلبها وحبرشد وحي دهان اردايو ايدو مصيب بنوي دهان دحدحات كبي اي سي بي ددكو بدين افتنو ما بنو علمها واينو اماده مارتي كلكو او يريهي دحدحات ميدلكو او غلو لكن إلمي هاتو هوسكالو رنتي والدكي يا معلمينتي يا كل وين يحمانيا وحال الدنيا إن أن أسيمنت اللغوية لنن حق إسكولة إن أن أفقا لنن إن أو يران سي يا كبدن ونظهيستو سي دوا تضواتا سباني بارسنتي وي بقول كيف تضواتا ما يسي دور ديغنتا بي دون أي دي يا كوروي أي دون أي دي يا كوري أنا وان صوم راي مدارس أنا مدارس مبان انت بندبتاقنا إلا جامعة أنا هذا مارتي الحمد لله ولقي شهادة جي جدا مقاضا نولو شهيد ماي لايف شهادين كان قاطرا كل وحاكو غرا ممتاز أما إيه وحا لو يقان ماركا مسكح ذا بني آدم كنو مسينو أو مارتي داد بضان دي اسكو من ما نغون كران لكن وحا لين نغد دوني يا وحا برشادي إنا إنو ميل سارك غارنا رنتي داد كان نغا صوغ علي أو إمغريتي كو صوغ علي أن نغا اسك حمالتانو بضاناي رجالا والنساء كل كله سكدرة ضدك أو مارتي إسكو حيوك ستو ملا هيلب كشقي ملا وير هوسية دي كشقي لكن إذنك مرة من الأساس ضدك إن دايرتا ساك مرة منه محن كرمنا لوير إنا النقطان دكتور إنا النقطان إنا إمامي النقطان حق الدين عيان كرمنا وحان إن كرمنا ضد معنا كفر ليا إنا النقطان رنتي ضد معنا كفر ليا إنا النقطان waxaad noogaataan ruux walba markuu ka soo baxayo uurka hooyadii ruux wax yaqaan xataa aanbiyadu wax ma aqoon qofka banaadan halka hooyadii ka soo baxayo isagoo ooyin buu soo dhacaan maryam ma qabo waa wax hada calool ka soo baxayba markaas ilaahay quraanka wuxuu ku leeyahay tasweer ajeeba ilaahay ka bixiyay wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a
وجعل لكم السمع والابصار والافئده اي اله قران كله في سوره النحل كل كله كورمي هو يدين مركه كصبحيسان هل ميدان اقون وحتى الانبياء وحهم ميدان اقون ها لكن ادوات باليدين يلا ليده قلب كي با لو سميو وجعل لكم السمع ودغه والابصار والافئده وقلبي ايا ليدين سميا لله انت بواد هيستان دغول وحما ما بران كرو ما هيلي ما بدننا روح حتى دغوله ان دولا إلهي سبحانه وتعالى داد كمون كوبا ذي النبا وعلاقا يابا روح روح إن لهلو إن دا واضحي ستا دا واضحي ستا قلب واضحي ستا سيد اللو قدد كوادا شامبان إن كلها اللي يا وإذن كوان هاي ستا I have to وقلوي واضحي ستان مركا داد وحبران ويدو إلهي هاد وحوك ويدين إن ديه وكسيي داقوه وكسيي قلب وكسيي واساسو كالي ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين بلا إله عرب والوسي وقلبي وكترجم عرب وحكى للوسي يعني مارتي كون لو أسطر عرب وشفتين كدبناها لو يقانا أما بشباء ما حد نبوح يقانا بصمالك مركع وحكى للوسي لباين دوت وضحكو أركت مركع إخواني دائرتن يهرف إذا وجوه تنقرح ضبان الوجوه النجرة ومارتي وحبر شدنا ورت رنتي أنا أفريكان تجي لاست يير قصير بني شيء dadaalka inta in leeg naga ma gaadan boqolkiiba 20 xataa naga ma gaadan laakiin hadana inaga ma qaano sometimes dadaalka in meel un baad mudan oo ka yar duleelo anaga waalidka iyo macallimiinta iyo maamulki dadaalku naga dhamaaday warnimaan yahay dadaalka naga maartay han hoojinina dadkiina yar yaro dadaalkii oo waalidku number 1 ka yahay dadka meesha fadhiya waalid ba ka buuxa والد كل نمبر 1 كيه والد كسته و خوج عليه الميزه انه نمبر 1 هذا اسكول كانه وانا هذا قران كانه ورا هذا ما حتى دو غار انه وانا هذا يعني هدو كل كولج كتغو انه وانا هذا اما جامعه ساسن بو جعليه لكن والدك خسارنن خساره ما بعدها خساره والدك وارتن ارت كل كل جفيو هويده هو دراته هويده هو لبسيسا برك ماشي يالي و رادين عنتدي بي و رادين ما ارت هويو حقوق ده سطح جربة اللي جوهر مريا أبا المعنى وحبر إننا كلبر سينجل مادر بابا وده طبعا سينجل مادر أيوة أبا حناتن هتان سينجل مادر شيء سينجل مادر حمان وملي هذا لكن هذا برجي كافي عنه كده ده البلد قبله وحال لو قاعدي يوروب يا مريكان يا قرباه كل كل جميل هرترنا عندي كم أمانة يه يجا كده ده البتي أنت النجح ده أمر نختار نقطي أما وحبرشة هير سركة قاعدي كل كي قبلي يقوليش اللي سكرب ليه قبلها هاد وبدن برسنتج هاو ماني مارتي أو قبلها يانج وومن كون نجحي يرجع هاد اللي سكرب ليه حالا يا بيا وين النقضان بقول كي بتضواتن أما بقول كي باللحدن رجع وقاصة يا مرولبا مركب حال الربا إن إذا والد كي خسارنن وحبرشة ديني سوق روح بين أضواتن إن النجفر حسان يوز كقول دينا معلمين أو مارتي فلنتيرا وأنا أحبك قادة والله إنني مشارك قادة كمون تجا لفت هذا وحي اللي قلنا نجحين لها هذه ما لا وح لوجه ليه برنامج يضو اللي هو ضو نمنك هذا ياش وقاركود مش أي جوان يا أنا ما له الباب كسر جرعة عن رنتي أنت إنه سكسس جرو أبو أو النجاح أو وناق لجارو سيد أم بلوجي ليهم مارك دالين يروي أنا خسارينهم أنا حق أنا كمان هاي فيري dabayshu guriga waxa la dhigi xaqiina dabayshu yana ka iman ana xaqana ka iman mayso aska walid ka macallimiin ka maamul ka community xaqana inayna ka imanayn kull intii tabartana waldadaaleen ilaahay baan ugu laakiin idinku ha maartay hana khasaarinina marka insha Allah inta maghrib ka horaysa la rabaa barakaanmiyada in la dhameeyo insha Allah kalimada halintaasan ku soo gabagabeenaya ilaahayna hanaga dhigo alladina yastamicuna alqawl فيتبعون أحسنه إلى نجده كوي وناك دقيستا هو إلى يا هو دكتا إكجشوا إلى نجده وتعيها أذن وعي إلى نجده مركز دلني يرو ساسانين در دارميا كل جين وحان در دارميا عبسيد إلهي أولا إيه يا مارتي إن إنه قوات كان عقيدة إن الدين تين أن قوات كانوا أو مارتي فساد خلاص إلى لجزاكم الله وحير بان دافي كلمة وحيالان دلني يرو مارتي لقيا بسكولة ديو oo maarte juul kal abi iyo fiber maxaa la horta english fiber maxaa lagu dhaa fiber balaada hal iskeelaliyo fiiri ki aan ku arano dugsiga
الحمد لله ولي ما أنا أرك بهرت الروح استعمالي لكن واحد قاعدها قواد دمان هاي زامن ها يو دمان قبر يوم ما جينا كي واحد لواركو هذا النفط هذه دليلة مركب واحد أنا كفوق هذا بساسك إسكال عليه ضدك ويكون حوضان إسكولك إسكال عليه لغلوق أنت الله كشان مسقولها واحد إسكال عليه لما أركرو إذا كان نظيف كهذا روح أتكو أركتنا يا مارتي وين لوجو وين يو مارتي لو حلوش يجو جزاكم الله خير إنت أصلا كسر جوجوين يا مارتي ضدك ويبدين هي وجزاكم الله خير بارك الله فيك شيخ حسن أو مارتي محاضرة قيمة بدين نصو تشيدي ما شاء الله جزاك الله خير هذا نوح النجوح حقيقي إن شاء الله أرضي كم ذا أرضي ذي قلن تبصي أيا مارتي نصو تشيدين إياه محاضرة أم سبيتش إن شاء الله وأنا هذا نوعي ليا قرآن كله إن شاء الله وأوليش إنه آخر يان عبد الله هاي عبد الله سودو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير بارك الله فيك عبد الله أدوى المحسن تاي الله أكبر كيو حتى إن شاء الله وحان أقود بنا أحمد عينب وكم من أرضي دي قلن تبسي سنتكان إن شاء الله أحمد سودو الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته My name is Ahmed Umar and I was part of the 2022 graduating class First and foremost I'd like to thank Allah Azza wa Jal for the opportunity and position he has given us all Second I'd like to give a shout out to my parents for everything they have done for me. And third, I'd like to thank my teachers, both at school and Duxi, for the time and effort that they put in me. And last but not least, I'd like to give a shout out to my brothers that have started from the bottom with the 2022 graduating class. This past week, we took the first real step forward in life. We have a very long and tough road ahead of us, and I wish everybody the best of luck in their career path of choice. When we first founded our youth group just a few years ago in 2018, most of us were just eighth graders going to ninth grade, and that sounds crazy. I wasn't one of the first people to join the group when it originally started, but my brothers pushed me to do so. To be honest, I joined the group with the wrong motivation at first. Coming in each day, my intention was to play and rather than to learn. You couldn't blame me because my Abdullah used to spoil us every day. Speaking of my Abdullah,
My Abdullah is one of the most important people in my life. He's one of the most hardworking people you can come across. He does all the hidden and unseen work for our group. Every day is such a vibe with him, and the rest of the group can agree with that. May Allah grant him and his family goodness in life and in the afterlife. Ameen. There is a lot of ma'anis that I would love to thank today, but I would honestly run out of time. One of them sticks out though. He took a major part in my life and is by far my favorite ma'anin of all time, and that is Sheikh Muhammad Nuh. To be honest, without Sheikh Muhammad Nuh, I wouldn't be the person I am today. The most repeated messages Sheikh Nuh has given us students are concerning time management and sacrifice. It upsets Sheikh Nuh if he sees a student not taking advantage of their time because he sees stuff that we students normally don't see. He always mentions his past and tells us that he didn't have the opportunity that us students have today. For that and everything else, ma'alin, jazakallahu khair. I ask Allah Azza wa Jal to bless you and to grant you the highest level of Jannah. Ameen. Before I end off, I would like to remind you and myself that any difficulty that you are going through and any hardship that you are facing, put your full faith and trust in Allah. Allah Azza wa Jal says in the third ayah of Surah Ahzab, وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ وَكَفَى بِاللَّهِ وَكِيلًا, and put your trust in Allah because Allah is enough as a trustee of affairs. You can complete anything if you're all in with Allah. With that being said, congratulations to the graduates on your incredible success. May your next chapter be filled with happiness and joy. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fik, Ahmed. Aad baad u mahadsantahay. Waxaan ugu xiga gabadh iyadana kamida gabdhaha oo maratay youth group ka qaybta gabdhaha, hala Umar, hala Diirmiya. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. The topic I want to introduce to you to all is the youth group program. This program allows us to grow together and learn alongside our Muslim sisters. We gain knowledge about the aqidah and sharia of our deen to better strengthen our iman. As Allah Azza wa Jal states in the Quran, وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقَوَى, help each other and cooperate in righteousness and piety. In addition to, we take different kitabs such as the Usul Thalatha and the Arba'een. We also watch and listen to Islamic lectures at the very end. Up until 2 months ago, there was an assignment that we were ordered to do in groups. It was to present a presentation educating us more about the Sahabis and the Sahabiyat. This allowed us to get to know one another better through cooperation, while also receiving an insight about the lives of the people close to the Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Other than that, those who attend Ma'ad are given additional time and assistance to prepare for Ma'ad tests, which is extremely beneficial and helpful in the long run. And through Depressurize, the Ma'adins have offered us activity days a couple of times a month, thus lessening the stress and making youth group a supervised, blithe, and joyous environment. This program has helped me an immense amount. For once, I was leave with new learned knowledge and a calm heart. I look forward to going every single week. The carefree environment has brought me comfort and all the more willing to learn. The teachers go out of their way to make time for us so that we can succeed in the dunya and the akhirah. And for that opportunity, I'm grateful to them and Allah. Wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir! MashaAllah, barakallahu fik, Allah ku barakeeyo. Inshaallah, hadana waxaan noogu xigaya ardayda dugsiga oo Qur'aan noo akhri doonta inshaallah. Sayyidna ku soo dhaw. Shaytanir rajim. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم
يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين ولو يعجل الله الناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم ونذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون بارك الله فيك أرديداس الله بارك يا قرآن كي نواخردي ساق الله خيرا إن شاء الله هذا نوح نقول حق دون إن شاء الله محاضرة ونصو تشيدين يا شيخ محمد نوح أو أرديد كل هذا الدار مي إن شاء الله سيد كولج كذا أصي ودان لهاين يو ذلك يو ما ركتها والله لجربه مركي كولج كذا now we have شيخ محمد نوح that will talk about He will talk to the students about the college and how they have to work hard in college, inshallah. Sheikh Muhammad Kusudu, how can I say, Sheikh? Bismillah, alhamdulillah, salatu salamu ala rasulillah, sallallahu alayhi wa sallam, ala alihi wa sahbihi wa sallam, tasliman kathira. ما بعد السلام عليكم السلام عليكم ما شاء الله إن الحمد لله إلهي مهد له إن لكل مقام له مقال ما الكست هذا الأولاد هاي ماشان هذا الكيد وحويان أردي نكمد بوحي كقلن شبيان قلن كيف بيتشبيان با هاي سكول كي أما وحبار شدة قيب تيجوه الرئيسي أيه مال إسك سارة سو ساس ما مركا هذا الكي جو حكوا الرسانان دهنا أهرين تاس إن أولا واحد سين يا هل دردارن كوكو هذا سين يا واحد ويان أرضي داسي قال إن كي جوه الرئيسي بيتشبيين لكن قال ما فرب بدن باوسي هري وحا لغا خبا إن آني موذين إن علمي أي دميين وحا براشادو سيدي دبا بيلو بيلادها لكي دماد مالها محان ديرقيقا وين أحسوستان وحا براشادو بيلو بيلادها لكي دماد مالها مركا وحا لغا هاي ودادي الباب كي يجوه الرياض كراع ذين حلقة اللي ما تنجر حقا كتابتين ودادي بعد قشين وحوين بعد كدم بيا محالو بهاي مركا وحاليدين كبهاي إنا أديار قرودان إنو قول كابو كو عديهاي ها أورن
waan qalinjibiyay oo waxbarashadaad meel iskaga dhigtid maaha. Waxbarashadu sabirkii aad soo sabirteen aad muddada idil ilaa sanadkii aad bilowdeen ilaa hadda aad maalin walba kala hayseen qaybaad ka gaadheen oo high school waa idinka soo dhammaaday. Qaybtii labaad oo 4 sano ah iyo qaybihii kale ku sii xigxigayo 2 sano 2 sano ama intii ka dambaysa noqonaysa baa gelaysaan. Marka waxaa laydinka baahan yahay in aad ilaalisaan waxbarashadiina. Shalay haddaad u kalahaysa high schoolka baritoole waa inaad college iyo jaamacad aad u kalahdaa. Inaad u kalahdid maaha meel yaroo $50 aad wiigii $20 ama $500 aad kasoo qaadan si inaad u kalahdid maaha. Waa inaad u kalahdaa meel mustaqbalkaaga aad wax kaga qaban kartid. Annaka ka waalid ahaan chaaniska idinku hesheen maanaan helin intayada badan. Waxaanu high schoolka idinku geynay rafaad iyo hawl baan idinku geynay. Waanu kalahnaa marka idinku kalahdaan baan idinla kalahnaa. Bariiskiinaanu ku maqannahay. Markaad soo noqotaan anako bariiskii idinku soo maqan ayaad iskugu nimaadnaa. Haddana dib waxaan uga shaqaynaa in aad noloshiina dib aad u hagaajisaan. Abaalkayga ha ka dhigina inaad tiraahdaan I graduate from high school oo meel iskaga tuurtaan buugga. Ood ku fikirtaan taraag baan aadayaa iyo meel kale aad iskaga fikirtaan. Waa inaad ku fikirtaan waxbarasho sax ah inaad ku fikirtaan. Waxa ayaan darro ah adoo chaanis wanaagsan helay oo waxbarashadaadii joojiyey. Waxbarashaduna hal mar haddaad gaariga ka dhacdid sidaa ugu soo noqotaa way adag tahay. Marka waxaan leeyahay safarka ha joojinina. Hadda bilaaba inaad iskuulaad fiican raadsataan. Bilaaba inaad ka fikirtaan majorkiina inaad ka fikirtaan. Inaad iskuul iska tagtid uma inaad iska dhaqaaqdid iskuul baan tagayaa bas maaha waa ka fikirta maxaad qaban kartaa. Ummaddeena maxay u baahan tahay 100 shay bay u baahan tahay. Doctoris baan u baahanahay, engineeris baan u baahanahay, educators oo macalimiin iyo dad wax noqdaa loo baahan yahay. Baritoole anaka sidan maahan idinka naga dambeyn doona. Waxaan idinka rabnaa inaad ka faa'iidaysataan oo wax aad ka keentaan. Marka taas waa dardaarankayga 4 years-ka idin soo socda iyo wixii ka dambeeya inaad meel hadda ku sii xirataan. Majorkiinana inaydaan qofku maaha wax aanad wax ka keeni karin faraha lama galo. Waxaad jeceshahay ood wax ka qaban kartid ayaa la bartaa. Waxa la bartaana caafimaad kaliya maayo waa 100 shay oo la barto. Caafimaadka baahi badan baa inoo haysa laakiin wax fara badan oo badan baran kartaan baa jira. Ha lagu dadaalo arintaas. Waxaa helaysaan financial aid la idinka bixinayo iskuulkii scholarship ay heli kartaan iskuulaha fiican baa jira. Waliba waxaad nasiib u haysataan dad waxaan ahay meesha laga soo dhaweeyo midabkeena dadkan minority-ga waxay helaan scholarship ayna dadka kale helin. Ka faa'iideysta oo wax ka qabsada. Waxaa jirta faculties aan inaka mooyaane dadka kale inaka hore lagaaga ogolaanay hadda la balagirisid hadda. Laakiin waa inaad maskaxdaadu furan tahay. Waa inaad u fikirtaan caynkaas ardadiinaas. Arintaas waa dardaarankayga koowaad. Waxbarashadaada markaad tagtidna waxbarashadu waxay sabab ku noqonaysaa inaad professional noqotid. Professionalkaaga markaad noqotidna identity-gaaga ha ka tagin. Qofku adoo imaama oo masaajidka imaam ka ah ayaa doctor noqon kartaa, engineer noqon kartaa, macalin noqon kartaa, waxa rabta aad noqon kartaa. Isku ma xidna identity-gaaga inaad ka tagtid iyo waxbarashada oo isku ma xidna. Identity-gaaga adoo ku dhagano islaamnimadaada haysta iskuulaadka taga. Waxyaabaha la yaabno waxaa ka mid ah si ardadeenu u fiican yihiin baa waxay tagayaan colleges-kay gelayaan. Xareertooda markay fiiriyaan dad ay kala duwan yihiin oo culturally ay u kala duwan yihiin bay arkayaan.
ma isweydiinayaan qofkan anigu identity-gaygu maxaan ahayaan ahay waxa tahay qof muslim ah culture leh in meel ka soo jeeda ha ilaawin waxyaabaha ayaan darada inagu keenay waxa kamid wax arkaysa marka ardaydeena meesha tagaan su'aalo farabadan oo maskaxdooda ayna ka jawaabi kareen baa laga yaabaa inuu professor inuu iska weydiiyo deena inay maskaxda kaga jawaabaan bay isku dayaan iyagoon u noqonin capacity maskaxda aanay lahayn inuu qofku kaga jawaabo tusaale qof kasto halka fadhiya wuxuu qaadi karaa physically wuxuu qaadi karaa shayga inta awoodiisa tahay hadaad 100 pound ama 150 pound tahay shay la 10 pound ina qaadi kartaa laga yaabo laakiin shay la 150 qaad hadii lagu yiraado ma qaadi kartid maskaxdaaduna capacity-geedu waa sidaas oo kale had bay leedahay waxyaabaha qaybiyadka ku tacaluqa aakhira ku tacaluqa janna ku tacaluqa alla ku tacaluqa yaa looga dambeeyaa maskaxda ha kaga jawaabin diin iyo quraan iyo rasuul baa laynoo soo diray kuwa maskaxdaada ka shaqeysi meelaha lagu haya ku baro identity-gaagana ha ka tagin wixii kale ee inta ka soo baxsan wax walba kale hadaysayna satay noqoto iyo wixii kale la baala galiya wixii la isku waafaqo waaba la isku waafaqo wuxuu doono qofka aaminsanaado laakiin waxa la isku waafaqay ee laabka lagu arko ayaa lagu dhaqaaqaa laakiin wuxuu hadii maskaxdeena ka weyn tahay oo waxyaabo aynaan kaga jawaabi karin inaad diintaada ilaashatid baa loo baahanyahay marka tagta jaamacadda ee lagu weydiiyo su'aalo shaydaanka su'aalaha ugu horeeya ardayga weydiiyo ama qof walba weydiiyo maxaa ka mid ah yaa ku abuuray wuxuu weydiin adiga yaa ku abuuray sida buqaariga ku soo aroortay jawaabtu way fudud tahay ilaahay baad ugu jawaabi haddana wuxuu oranayaa yaa samada abuuray ilaahay yaa dhulka abuuray ilaahay saad u wadid u wadaa dhawm wuxuu ku oranayaa oo ilaahay yaa abuuray marka halka qofku gaaro waa waxyaabaha capacity-ga maskaxdeenu ayna qaadi karin wuxuu qofku oranayaa a'uudhu billaahi minash shaytaanir rajiim inuu ka haraa loo baahan yahay marka tagtaan jaamacadda hadaad aragtaan in falsafa laydu ku akhriyay waxyaabo diintiina ka hor imanaya ha isku dayina in aad answeriskaas hor orodaan laakiin isku daya wixii capacity-geena ana ee maskaxdeenu ka jawaabi karto ka jad wixii kalena diinta aanu celinno taasi waa identity-geenana ilaashada marka meesha tagtaan gabdhaha maxaa looga baahan yahay xijaabkaaga ilaasho gabadh muslimada tahay diin baad leedahay dhaqan baad leedahay hooyada waxay kugu soo korisay dhaqankaas waa kugu soo rafaaday oo saraasa marka soo gaadho xilligaad caawin lahayd inaad marada tuurato maaha hadan tagtigaaga ilaasho wiilasha sidoo kale dhaqankiina ilaashado meesha marka tagtaan waxay iska ilaalisaan wixii dhaqankiina ka hor imanaya oo diintiina dhaqankiina ka hor imanaya marka waxaan ku soo ururinayaa safarkii bilowgii idinku yahay dhammaadkiisana ilaahay waxaan ka barayna inuu ilaahay idin gaarsiiyo xilli aad meel fiican ka gaadhaan wajazaakumullahu khayra jazakallahu khayr barakallahu fiik sheekh nuux allah barakeeyo insha allah aad buu mahadsan yahay kelmadaas qiimaha badan uu noo soo jeediyey haddana waxay noogu xiga kelmad waxaan siinaynaa waalid ka mid ah waalidiinta waalidiinta maaragtay ardaydoodu ay markaska dhigtaan macalin saxana kusoo dhow oo macalimiintana ka mid insha allah bismillahi irrahmaan irrahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu xafladdan dadkii soo abaabulay iyo ardaydii ku qalajabisayba waan u hambalyeynayaa waxaan ka yar hadli doonaa oo hadalkaygu u badan yahay xagga waalidka ayaan matalayaa marka programkan youth group la yidhaahdo faa'iidada uu leeyahay aan aniga waalid ahaan ubadkaygu way ku jiraan aan ka arkay ayaan rabaa inaan waalidka la qaybsado kolay dhalinyarada iyo dadka culimmada ee programkan fuliya way og yihiin faa'iidada uu leeyahay laakiin waalidka ila meesha fadhiya rabaa inaan wax la yar qaybsado faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah ilmaheennu wuu ku qancaa qanac buu ka helaa runtii markuu programku ka qayb qaato way xiiseeyaan aad bay u xiiseeyaan ruuxna markuu wax xiiseeyo waxa uu xiiseeyo uu ka neeb keenaa natiijo ka gaadha waa faa'iida koowaad waxay u noqotaa madadaalo oo intuu waqtiga wax kale iyo wax daawo ku lumin lahaa
ayuu madadaalo ka dhiganayaa wuxuu ka helayaa jibicsi jibicsiga faa'iido barba jirkeena u leeyahay oo ruuxu inuu meel walba iska fadhiyo waxa ka fiican inuu jirkiisa exercise siiyo oo jimicsi helo jimicsigaana uu leeyahay waxa uu leeyahay oo ku jira diinba lagu baraa waa mar la jimicsinayo iyo saacad la diinta lagu barayo oo sida gabadhii hore ay sheegaysay waxyaabo badan oo diinta ku saabsan baa ilmihii la caqiidada lagu baraa salaadii baa lagu baraa mataqaan arkaanistaanka baa lagu baraa wuxuu dhan ku bartaa ilmuhu waxa kaloo leeyahay dhirigelin dhexdooda in isdhexgalaan oo isbartaan oo isfahmaan oo ilmuhu dee qofku wuxuu baahan yahay inuu bulsho la noolaado oo dee waad aragteen nolosha waxay ka bilaabantaa marka ugu horeysa qofka barnaamijka wuxuu baahan yahay nolosha markaan ka hadlayno inuu biyaha inuu helo mataqaanaa inuu marka horeysa biyaha ugu muhiimsan wax qofku u baahan yahay waxa ku xiga inuu cunto helo labada marka hore wuxuu u baahan yahay inuu shelter helo shelter marka hore wuxuu u baahan yahay saddexaad social xalaalno inuu bulshada noolaado qofna keligii guri cidla kuma noolaan karo waa inuu ama reerkii uu qoys noqdo ilmo dhasho qoyskiina kadibna uu haddana kasii garo asxaab yeesho asxaabtiina ay community noqoto community ay country noqoto country ay world saas uu siyaasiyaa isu socotaa nolosha adduunku marka ilmihii markuu waalidkii kasoo dhex bixiyay wuxuu helayaa social knowledge ayuu helayaa ayuu u baahan yahay social buu ka helayaa wuxuu helayaa ilmuhu uu ka helaa had iyo jeer wuxuu kaga qabsoomayaa saaxiibo khaldan inuu la saaxiibo mahmaahba waxa ay carabiga la saaxiib la sharaar dadka sharka qaba la saaxiibin marka dad shar qaba ay inuu la saaxiibo oo lumiyo oo wax kale oo ama diinteena ka baxsan ama isaga haleeyo oo daroogi wax bara inuu waqti uu ka dheelaanaya programkan oo dad ay isku caqiiday isku dhiyeen buu siinaya inuu la noolaado wuxuu dhex wuxuu yeelanaya asxaab buu ahaanaya masjid ku xiran oo diinu la nool yahay oo marwalba waaqicigiisa iyo wuxuu ku shaqeynaya waxay noqonaysaa inuu diin ku dhex jiro waajibaadkii buu fulinayaa programkan oo wax kasta oo waajiba salaadii iyo wixii diinta u baahnayd baa programka dhexdiisa ayaa lagu sameynayaa oo ilmihii la barayaa oo ku faa'iidayaa intaas waa faa'iidooyinka aan ka fahansanayo aan ku arkay programkan inta kale aan ku darsan lahaa shaqsiyan waxaa weeye waxaan idin weydiin lahaa innagu horta qofka banaadanka waxaan gasa sheekh wuxuu sheegayaa identity-ga inaan ka tegin qofki inuu yahay wuxuu yahay is-ogaada ayaa fiican bulsho ahaan iyo qof walba oo shaqsi ahba bani-aadanaba marka innagu maxaynu nahay inaad isweydiisaan dhallinyar ahaan iyo dhallinyarada qalid jabinaysa waxaa loo baahan yahay inaad isweydiisaan maxaa tahay xageed ka timid waxaynu nahay immigrant baa nahay qaxooti baa nahay waddanka qaxoot ku yimid dayaarad baa nagu keenay inagoo waddankeena degan baa qaxooti laga soo qaaday hataa responsible maynaan ku imino dad dhaqaale haysta inteena badan maynaan ahayna qaxootinimaan ku nimid inteena badan oo xiri qaxooti degan dalkeenna waxa ka dhacaya waxa meesha ina keenaya sababta ina keentana waa dagaalka sokeeye ee waddankeena ka dhammaan la ilaa muddada ayaa halkan ina keentay oo resultal matigal noo sameeyay waa mid loo noogu daaqay inaynu waddankan faa'iido ka helo maadaama inu meel qaxootiyaan intaasoo sano iska fafadhina inaan waxba ku haynin inaguna markaa waxaa loo baahanya waddanka inaynu faa'iido u gelino inaguna aan ka faa'iidaa loo baahanyay markaa dhalin dadkii meesha yimid ee waalidka ahaa aydan dheelay waxba mayna baranin jaaniskoodii dagaal iyo rafaad baa ka baabi'iyey 20 years 30 years bay waqtigoodii ku lumiyeen qaxooti waxba ma hayaan aqoon ma laha adduunka waa wax yar wax aqoonta ka leenaa idinkaa meesha laydin keenay dhallinyarada qalin jabisan la hadlaya idinkaa laydin keenay hanti mayna la eemanin meeshan iyaga qaxootiya oo bac wataan oo nimid aniga dadka soo qaado shaqsiyan anoo bac wataan imid tusaale anaa isku matalaya wax saan ku imid idinkan ila mid baa tihiin anoo bac wataan imid meesha iyo ubad wata iyo 8 ciyaalo wataan imid hantida aan wataa markaa waa ciyaalka weeyaan wax kaloo hantiya oo labid meesha ma jiro ciyaalkii markaas waxay shaqo waajib bay leeyihin ana waajib baan leenaa suu shaqo nuxsagay waajibka aan leeyahay waxa weeye inaan hoygoodii iyo cuntadoodii iyo hugoodiiba aan ka adkaadaa loo baahan yahay oo ina daryeel arag isna waxaa looga baahan yahay inuu ilaa heer jaamacadeed uu waxbarashadiisa wado oo uu dalkana faa'iido geliyo naftiisana faa'iido geliyo anigana faa'iido geliyo haddaan waalidkii ahay guri ma haysto fiican oo ku noolahay guri layga dhiibo haddii la doono kara dowladdu iga bixiso ama kira yaaskaga noolahay gaari fiican malihi akoonkayga lacag kuma jirto mar walbaba akoon jeeg kusoo dhaca zero balance buu noqonayaa within 1 week oo kharashbiga uu ku wada baxayaa hadda markaas maxaan u baahanahay nolosha ka jirta waddankan maraykanka waan ognahay waa kala duwan tahay laakiin qof aan wax haysanin maraykanka waa ku yaryahay heer ay u taagan tahayba dadka aan waxba haysanin akoonadooda zero yihiin waa innaga maxaanu zero ku noqdeen dadaal idinka ubad ahaan laydin gelinayo qalin ku kharash garanay wixii la shaqeynayay ayaa wixii yaa dadkii aabihiin iyo hooyadin ayna waxba u haysanin idinka hanti u ah dadkani waxay sameeyaan wax ma dhalaan inta badan wax yar bay dhalayaan hantiba ka fikiraan oo xool hanti bay sameystaan akoonada way buuxaan innaguna waxaan hanti inoo ah oon idin maal gelinaa dadkani dhaqan ahaan idinka ubadka ayuu qof waliba maal geliyaa ubadkiini markaad waxbarataan aad waxbarashada ka adkaataan keliya kaa haddaad waxbarato un baad waalidkaa anfici kartaa waalidkaa marka wuxuu sugayo waa adiga
wuxuu ka sugayaa guri qurux badan wuxuu ka sugayaa gaari qurux badan wuxuu ka sugayaa inaan lacag siiso wuuna gaboobayaa maalinba maal ka dambaysa decline ba noqonaya adiguna waad soo koraysa marka inaad hadhow tala isaga aad isagii wuxu qabato ka raba waalidki lafahaaga inaad wuxu qabato marka wuxu qaban kartaa marka hadda run ahaantii soo hada sheekh noo sheegay high school waa key education high diploma high school waa key way waa fure wax barashada hadda ku furantay intii hore oo dhanto alif yariskii aad dhalinyarada ahayd waa lagu soo carbinayay waa lagu soo carbinayay waxaa lagu soo tababaray inaad wax barashada high schoolka first degree second degree third degree inaad qaadato laga rabo aad ku fikirto saas haddii aad halka ka sokeyso oo u hankaagu noqdo high school diploma waan qaatay line baan istaagayaa taraag baan kaxaynayaa way ii gaadhaa dad ka fikirto waxay ku dhaxalsiinaysaa inaad daro ku dambeysa ku dhaxalsiinaysaa waayo waddankan kada qof high school ka dhaaf waxbarashada fiican gaaray oo degree iyo heer sare gaaray ayuu baa wax ka hela wax shaqo la siiyaa wax ka helaya high school shaqo lagu ma helo waa $10 adkaysana maysoo leeyahay ma tagana kartid bari ka maala waxaad ku qasban tahay inaad xun fal kala sameeso oo kharibanto waxaana loo sameystay dadka aan diploma qaadanin ama aan waxbarashada qaadanin jeelal baa wada kala sameystay oo lagu gurayo qofkii kasto dambi galay si aan taa uga baxsato ha ku fikirin inaad waxbarashada ka dhacdo midna ogow haddaad waxbarashada adduunka ku dadaasho oo ta diiniga ka tagto ta adduunkuna ku anficmayso beyska guriga wax kasta oo laga dhisaa wax diinta diinteena weeyaan diinteena waa furihi furaha intaad qaadato oo diinta ku adkaato oo quraanka waad baratana barato oo salaada iyo soonka ku adkaato oo waalidka samafalkiisa ku adkaato oo diintaadu waxay ku amraysay ee xijaabka iyo asturaada iyo ku dhaqanka ku adkaato inaad tiika ilaahay tala saarto oo waxbarashadiina sidoo kaga neebkanta laaga baahan yahay marka dardaarankaygu waxa weeyaan ku dardaarmay halkan ku dheer yaraa lehaada in aad waxbarashadiina sii wadaan maydan waxbarana wali furihii baad heshay waxbarashada ilaa aad bachelor ka qaadato aad ka qaadato master aad ka qaadato phd aad ka qaadato waxa maadan baran marka halkaa gaadho unbaad dalkaaga anfici kartaa naftaada anfici kartaa dadkii aan ka nimidna haddii aad bari noqoto aad wax u qaban kartaa ood wax bari kartaa waxana u tari kartaa saas ku soo dhameynaya hadalkii allahayna waafajiyo ilaahay haydin garasiyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu barakallahu fik sheekh saxane allah ku barakeeyo kelmada qiimada badan oo ardayda kula hadlayay haddana waxay noogu xiga insha allah ardayad oo maaragtay qaybta youth group-ka qaybta gabdhaha ka socota ayaa iyadana insha allah lecture ino soo jeedin doonta najma kusoo dhawo insha allah najma nuur alxamdulillaahi wassalaatu wassalaamu calaa man laa nabiyya ba'da assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh First, I'd like to thank Allah subhanahu wa ta'ala for showing me this beautiful day. And after Allah, my parents who stuck with me through thick and thin, and also my teachers. One of the most important teachers in my life was Ma'alim Muhyiddin, who was my first teacher and also my mentor. And another important teacher in my life was Ma'alim Shukri and Umma. I'd like to thank her for advising me and constantly taking out her time to help us with tests and etc. And also the administrators for making this beautiful gathering happen. My name is Najma Noor, and I'm a student that is a part of the youth program, Ma'ad, and also Tahfid. I'd like to share a little bit of my experience on how I've been able to memorize the Quran while attending youth and Ma'had. When I was first entering high school, I remember that my principal at the time had told us that these 4 years would go by so quickly, and it really did. In my freshman year, time management was something I really lacked, and I needed to optimize as much time as possible because I was also a student, a part of the competition. As I matured, more responsibilities were put onto me because every year I was expected to reach my goal, which was to go up 5 ijazah. As time went on, I continued to reach my goals. I also had to make sure to accommodate ma'had and youth. When so many things that are important go on at the same time, it becomes stressful and overwhelming. I would occasionally feel like I should give up, but I've put so much effort and time for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala that it didn't feel right. I would pray and ask Allah for patience. And in the Quran, Allah subhanahu wa ta'ala says in Surah Al-Sharh, "Inna ma'al usri yusra," and indeed with hardship comes ease. This ayah reminds me to have patience and keeps me grounded whenever I feel like giving up. Before I finish my speech, I want to give advice for the upcoming freshmen, sophomores, juniors, and upcoming graduates.
Don't let your friends stop you from achieving your goals in life, such as duksi, school, etc. And always show up because it will always hold back your potential. And if you're close to Allah subhanahu wa ta'ala, everything else will be easy for you. But if you're far from Allah subhanahu wa ta'ala, it will always be more difficult. Inshallah, I hope you've benefited and taken the advice. And I'd also like to congratulate my fellow graduates. And with that being said, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fiki gabadhaas insha Allah Allah barakeeyo speech kaas ay muhiimka ay noo soo jeedisay insha Allah hadana waxay noogu xigaya aan macallimad kamida macallimiinta iyo maaragtay maamulayaasha iyo lafdhabarta youth groupka macallin shukri insha Allah ayaa maaragtay ku soo dhaweynaya oo u hadli doonta macallimiinta youth groupka insha Allah macallin soo dhaw بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أولا وحام هذا السكال الله سبحانه وتعالى السوك إن كل مياه هل كان إن ما أنت مكان كان قيم كأه een lagu martiqaaday laguna soo dhaweeyay ardaydii qalin jabineysay ma sha Allah een baada mahad Allah subhanahu wa ta'ala kadib waxaan u mahadcelinayaa walaalihii soo abaabulay idaaradii inoo soo abaabushay arintan ayaan waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin waxaan halkan oo kale ugu mahadcelinayaa waalidiinta qayimka ah ee naga soo qayb galay een iyo marti sharafka iyo ardaydeena oo qayimka ah een waqtiga qaaliga ah inoo soo hureen een ma sha Allah waxaan leeyahay ardayda qalinjibisay mabruuk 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 alf mabruuk een insha Allah intii hadal aan oran lahaa layga hor oray oo ma sha Allah walaalii iga horeeyay ayaa inoo soo qadimeen waxaan ku darayaa wax yar oo kalaab ah een waxaan dardaaran u jeedinayaa awalan ardayda oo waxaan leeyahay waxa la idin soo galiyay waqti qali ah alla soo koobi karin macnaha idinka yar ila maanta alxamdulillaah atihiin dad waaweyn oo mas'uuliyiin ah waxaan idin dardaarmayaa waxay tahay sam student ayaa waxay aaminsan yihiin in aan la isku wadi karin cilmi maadi iyo cilmi diini ah marka insha Allah ardaydi hore u soo hadashay ayaa macnaha halka waxaan kaga dayanaynaa ku dayasho wanaagsan waxaan kaloo leeyahay yaana ka gaawinin waxbarashada maadiga iyo diiniga mid ina anfaceysa adduunyada aakhirana waa mid diiniga ah een waxaan kala rajeynayaa een generation ka soo socdo ardaydan ka dambeysa inay ku daydaan kuwan ku dayasho wanaagsan si macnaha aan kaga dayano halkaas cilmiga inuu san ahayn mid kooban sida macnaha inoo soo xuseen walaalihii iga horeeyay een waxaan kala xasuusinayaa ardayda inay mahadceliyaan Allah subhanahu wa ta'ala awalan thaniyan inay mahadceliyaan baarantigoodii iyo waalidkoodii soo galiyay waqtiga qaaliga ah ay u duceeyaan waliba ducaul qaaib in Ilaahay subhanahu wa ta'ala ana baaranti weyno sheegay wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana inta waxa ugu baxay dardaaranka ardayda u soo jeedinayay insha Allah hadaan wax yar isdul istaajiyo in howlaha aynu hayno oo ah youth programka waxaan leeyahay aniga waxaan hayaa qaybta dumarka in insha Allah waxa horena nala soo hayay walaalo haddana walaalo ayaa ila hayo dhamaantooda ku wada mahadsan dhinaca wiilasha iyo dhinaca gabdhaha wa dhamaan in waxa jira ardayda oo janiskooda qaaliga ka faa'iideystay oo youth programka waxa kamid ah waa halka maalin oo aan macnaha iskuulna jirin oo maas wax iskuul la aaday laakiin galbihii aan dugsi lahayn maxaa yeelay 7 days ayaalku way kala ahaan haweeni galab iyo maalin buuxeen u wada dareernaa waxbarasho haddii ahaan laad cilmi maadi iyo haddii ahaan laad cilmi diini ah een waxyaabaha aan kaga faa'iideysanay waxaanu ku sugannahay wadan qurba ah waxaanu joognaa wadan qurba ah waa inaan kaga faa'iideysana waqtigan qaaliga ah ciyaalkayaga maxaa yeelay waqtiga waa shay qaali ah aan la soo koobi karin inaan taamkeena kaga faa'iideysan waa arin muhiim ah een waxa kale oo jirta maalinta khamiista
ciyaalka waxa la baraa waa daraasad diini ah sida hore idin kugu soo xustay ardaydii hadda hadlaysay maasha Allah Allah barakeeyo waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta waxaan kala u dardaarmaya ardayda dhigata Allah subhanahu wa ta'ala u barakeeyo kuwa kalena waxaan leeyahay kaga faa'iideysta waqtigan qayimka ah oo ah in macnaha aan kaga faa'iideysano daraasada diiniga baxayso iyo activity-ga anaga aan qaadano maalinta khamiista ah ma ahan waqtigeyga wax weeye inaan kaga faa'iideysano maxaa yeelay ardayga ama ciyaalka hadaysan lagu mashquulin ayaga ayaa ka mashquulaya hadaadan mashquulin waa laga mashquulin marka intaan laga mashquulin ka faa'iideysa ardaygaaga ama cunugaaga sa adduunyada macnaha aad kaga soo waqtiga macnaha aad u majgareysid si waqtigiisa aad kaga faa'iideysatid waxaan ku soo koobayaa hadalkayga waxay tahay dardaarankayga ugu dambeeyo in aan isxasuusino Ilaahay subxaanahu wa ta'aala cabsidiisa awalan iyo aakhirba halka ayaan ku soo koobayaa kalaamkayga waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh barakallahu fiiki macallimada Allah barakeeyo Ilaahay anagana hadalkaas nagu anfaco waxaan u soo dhawaanay gabagabadii barnaamijka insha Allah hadana waxaan ku soo dhawaynaya senator inala jooga oo ah oona ah professor Eric oo insha Allah aan ku soo dhawaynayo sidii wardada ula hadlo welcome professor Eric How's it going? Hey, first I gotta say thank you for sharing your moment of accomplishment with me. I'm honored that I have a chance to be with you in this moment when you were celebrating something that you've done. That's super important. So as you said, I am Eric. I'm your state senator, but I'm also a college professor. I've taught at the university level for 30 years, and a lot has changed in that time. Might be hard to imagine, but there used to be a day before you had cell phones and stuff like that, and we had chalk and chalkboards. But one thing that hasn't changed in the 30 years that I've been a university instructor is that the students who succeed are the students who show up, the students who care, the students who are invested in not just their own success, but in the success of the people they care about. Now, I was a horrible student in high school. Don't tell anybody. But I was a horrible student in high school. Because I was bored, because I wasn't driven, because I didn't have a fire inside me that wanted me to study harder. And that's why I'm telling you guys to find that fire. Because there will come that point in your college or in your high school education where you learn something and it changes the way you view the world. We've heard us talk about knowledge. Knowledge is more than an idea. Knowledge is an idea that you earned through discipline, hard work, and care. And you have discipline, hard work, and care, or you wouldn't be graduating right now, right? So you've got that already. All I'm asking you to do is to find new ways to explore it. This is a moment of accomplishment, but every accomplishment comes with obligation for the next accomplishment. That's what I'm talking about, right there. Right? You have those moments where things are going well for you, where you do something good, that's great, but there's always something better for you to do. Always something better. Always something next. And I want to ask you a favor. As you pursue your education, as you pursue your own excellence, don't forget about us here in St. Cloud. There's a chance that you might be tempted to go away to college in Minneapolis, or to move away to Minneapolis because it's cooler. Someday you're going to think that, perhaps. Maybe you're going to do that, but come back here because we need you. You in this room right now are the future of this community. Do not forget that. I'm asking you for that favor. That as you go out and you learn and you pursue and you become more excellent, don't forget the excellence that grew you, that needs you to grow more afterwards. So I heard this story a little while. It's a little bit trite, but it's a good story. Someone told me once that every accomplishment is like planting a tree. And when you plant a tree, you're not going to be the one who enjoys the shade from that tree, but people who come after you, people you don't even know, are the ones who enjoy the shade of your accomplishment. So please do not forget that. Your own excellence and our need for it here in St. Cloud. Congratulations, and thanks again for letting me spend some time with you.
Thank you, Mr. Eric. Umasin yahay Senator ku. Waxaan dhisay sirriisan insha Allah. Senator ku aad buu mahadsan yahay. Thank you, Mr. Senator. And inta ka dib insha Allah waxa ino dhiman qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijkeena, laakiin waxa taagan salaad insha Allah. Salaad hadii soo gashayna waa inaan waxaan wadno dhan joojino salaad soo tukana. Salaad markaa soo tukana kadib insha Allah ayaan barnaamijka qaybihiisii ugu dambeeyay ugu xisaab badnaa maaragtay oo cashadii ku jirto aan u soo noqonaa insha Allah. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin wa bihi nasta'iinu cala umuuri dunyaa waddiin. Amaa bacd, waan isku soo noqonaa insha Allah. Waxaan ku guda jiraa oo maaragtay qaybihii ugu dambeeyay kaga jiraa xafladeennii aan ku sharfaynay oon ku maamuusaynay ardaydeennii sanadkan inooga qalinjibisay dugsiga sare ee magaalada St. Cloud, oo xafladaas oo soo maaragtay ay ka soo shaqeeyeen oo ay qabanqaabiyeen St. Cloud Islamic Center. Marka insha Allah waxaan haddana u yeedhayaa adeer jaamac oo ka mid ah community-ga magaalada insha Allah kelmadiisa ku soo dhowo. Assalaamu calaykum. Takbiir, Allahu Akbar. Aad waxaan ugu faraxsanahay xafladan la qabtay. I'm very happy about this. Waana idin congratulations baan idin leeyahay. Waxa kaliya oo aan idin weydiinahayo waxa weeye one thing. Waxaan rabaa the graduate group oo 2022 sanadka kan in ay guriga u soo noqdaan, ilmihii walaalihiina oo iskoolka dhiganhaya oo ku haray inaad u noqotaan big brother big sister, aad noo soo laabataan, aad ilmaha gacanta qabataan, aad tustaan rabbiha, aad soo madheen, wixii caawinaad ay u baahan yihiin walaalihii inaad siisaan. I want you to help your brother and sisters here at the school, okay? So don't just go out and forget about them. Your career is in front of you, but I just ask that favor. Come back and give the help that the kid needs behind you, your sister, your brother. Assalamu alaikum wa rahmatullah, and thank you, God. Barakallahu feek, jazakallahu khair, jamaac. Aad baad mahadsantahay kelmadaada qiimaha badan aad maarkay noo soo jeedisay. Haddana waxaan kelmad siinayaa adeer Muxamed oo ka mid ah waalidiinta dugsiga iyo odayaasha magaalada insha Allah. Adeer Muxamed, kusoo dhow. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. دمان وحان أمهد علينا هيا لقب الله بالنمبر وان عرضها سنة كان كقل انجبي سي هاي اسكول يا والدين تي سو تربية سي دلال كاسو قلي سي يا معلمين تي ايغانا ماركي ساي لسو دلالي مرتي شرف كلاو ماركي ساي هدي لاي رادا كاسو قيب قشي Islamic Center oo markaysa ay ku maamustay maanta inay isku imaadaan ama isku bartaan ardada sanadkan ka qalin jabisay high school. Marka koobaad, graduation baan idin leeyahay, aad baan u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan hal kelmad oo yar aan ku soo gabagabeeyo. High school waa tilmaan. 12 galaasad soo dhigateen waa tilmaan unbuu ahaa. Waxbarasho weli ma inaan maaragtay, tilmaan unbay ahayd. Qof hadu wadahayo luuqan mar soo lama yiraahdo, tilmaan baad soo marteen. Ha u malaynina marka inaad soo barateen, waxa u malayna tilmaan baad soo gudubteen. Waxbarashadu hadda idin bilaabanaysaa. Waalid idin kicinahayo oo bas idin saarahayo ma jiro. Haddii la yiraa macalin idin daba taagan oo awe cashirki idin dhahayo ma jiro. Adiga iyo maskaxdaada iyo saad wax u keensato keliya ayaa kuu taala. Sida laanjigeed waad ka baxdeen tilmaantii hore ee waalidka iyo tii dambe markaysa ee macalinku waad ka baxdeen. Marka adaa la rabaa hadda inaad maskaxdaada, gacantaada, aqligaaga, dadaalkaaga inaad ku keensato. Waxaa aad u badan dhallinyaradu markay high school ka qalinjabiyaan oo haddii leera college aadaan, waxa weeyaan wuu ku adkaadaa. Marka si alaajeed waa iskaga tagaan. Marka waxbarashadii markii intaasoo sano uu soo waday, meesha bay kaga qasaartaa. Si alaajeed waxaan idinka codsanayaa inaad dadaashaan, naftiina u dadaashaan, waalidka u dadaashaan, dadnimadiina u dadaashaan,
hadii la yiraahdo markaysaa ay hadii la yiraahdo aad markaysin jeed aad ka soo jeedan wadanka u soo jeedan aad u dadaashaan dadaal badan inaad gelisaan baan idinka codsanayna anigoo waalidiintaana waxaan aad idinku mahadcelinaynaa inaad dadaalka ayada ka faa'iideysataan waxa weeyaan ma aanan soo helin anaga waalidiinta ah dadaalkan idinku aad hesheen iyo garab istaagan ma aanan soo helin waxbarashadaanadu markaysaa ay hadii la yiraahdo miyey waxaan ku soo dhamaysanay hadii xoolo raac laakiin maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inay ilmaha anagu ay ka qayb galayaan waxbarashada markaysa ay qaaliga intaas aan ku soo gabagaynaya wasalaamu raxmatullahi barakaatuhu wasalaamu raxmatullahi takbiir takbiir maasha allah aan muhammad aad buu u mahadsan yahay kalmadaha qiimaha badan uu noo soo jeediyay haddana insha allah waxaan ku soo dhaweynaya walaal ka mid ah walaalaha maaragtay magaalada arrimaha bulshada ka shaqeeya cumar insha allah soo dhawow oo ogeysiisir u haya ardayda qalin jibisay soo dhawow cumar السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Can everybody hear me? Okay. Again, my name is Omar Abdullahi Bodi. I'm a community outreach and I've been working in St. Cloud since 2010. So, and waxaan ahay community outreach. Waxaan rabaa inaan idin sheego high school ku waxaan ka soo dhigtay xerada dhagaxley refugee camp maalintii hal mar ayaan wax cun jiray one time only haddan raashin kan cunayo wuxuu ahaa raashin kale lagu cunayo misirta jaalaha waa aragteen misir jaala ah oo muufo dhulka lagu dubay yaan ku cun jiray maalintii markay 11 in the morning tahay subaxii 5 saac markay tahay yaan cuni jiray markaan bareega ka soo laabto subaxii markaan iskuulka aaday raashin dhan ma cuni jirin sababtoo ah gurigaba ma oolinba baahida heerkay gaarsan tahay waxay ahayd xaalad aad u dhib badan taasoo ay ahayd waalidiinteyda haddana waxaan uga soo qaxay soomaaliya oo anigii walaalahay aa wada noolayn waalidna nalama joogin haddana soomaaliyana guri qurux badan villo gaari wax waliba hanti waa ku haysanay laakiin markii waddanka laga soo qaxay dhibaatadii dhacday waxaan ku nooleyn nolol adag oo aad u dhib badan tii oo aan high school ku soo dhameeyey marka halkaan imid waxaan u imid waxbarasho sahlan kombiyuutar inta waxaan xaaladda nololeed aad bay u adkayd marka halkaan imid oo college aan aaday runtii waxbarashadoo dhan aad bay u sahlanayd sababtoo ah waxaan form 1 iyo form 2 ku soo bartay halkaan ku arkay marka fursad wanaagsan ah hesheen oo annaga aanan helin fursad wanaagsan ah hesheen oo annaga aabayaasheen aanan helin fursadan wanaagsan oo ah hesheen oo macnaha food stamp ka laydin siinay kaarki caafimaad laydin siinay waxbarashadii ay free tahay haddii aadan ka faa'iideysanina waa idin dhamaatay waad aragteen xabsiyada waaweyn ee sambool iyo dhulka ay ku yaalla arday ilaa 10,000 ka badanaa ku jiraan waxa qaribayna waxa waaye ayagii waalidiintooda khilaaf ka dhexdhacay oo gurigay uga tageen oo dragis iyo qashin ay barteen ayaa waddadii ka lumisay marka waxaan rabaa inaad noqotaan ardayda kuwa ugu wanaagsan ee hadda sankaloor joogta laakiin waxaa idinka rabaa mid keliya inaad noqotaan mustaqbalka ardayda dhalinyarada loo baxsan lahaa maadaama aan ku noolnahay sankaloor ardayda loo baxsan lahaa oo waxbarashadii ka qalinjibiya ku wanaagsanaada heer fiicanna ka gaara haddii after school programkan xoogaa idinku adkaada sidoo kale xagga xisaabaadkii waa igugu imaan kartaan oo ku fiicanahay marka waa idin salaamayaa dhammaantiin insha allah allah subxaanahu watacaala ha naga dhigo kuwii jannadii ku kulma allah subxaanahu watacaala ha naga dhigo kuwa guulaysta allah subxaanahu watacaalana ha naga dhigo kuwii tusaale u noqda kuwa mustaqbalka soo socda waa mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu calaykum salaam waraxmatullah takbiir takbiir maasha allah cumar aad buu mahadsan yahay ballanqaadka uu noo sameeyey baarakallahu fik allah ku barakeeyo hadda waxaan joognaa gabagabadii barnaamijka iyo qaybtii ugu muhiimsanayd insha allah hadda waxaan kusoo dhaweynayaa sheekh muxiyuddiin iyo muxiyuddiin cali macalin muxiyuddiin cali ayaan labadooda kusoo dhaweynayaa insha allah oo maaragtay inoo soo gabagabayn doona ardayda u yeeri doona ardaydii qalin jibisay hadiyadii ugu dambeysay iyo surprise insha allah hayaana inoo soo gudbin doona insha allah soo dhawaada bismillah alxamdulilah wabihi nastaciin calaa murdiya udiin wasal allahuma calaa sayidina
محمد وعلى اله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمه الله. السلام عليكم ورحمه الله. ورسلانتين الدال باك مقدميه. السلام عليكم ورحمه الله. ما شاء الله ما شاء الله ساسا سيدي ورك في عن ما شاء الله. الحمد لله مركور الله بن مالعلينا ثم الحمد لله إله زو كان كينا حفلتا قروح بضن لي ما أنت حفلتني وحفلت سبيشلا وأردي سبيشلا إن وفر إنه ما موسكوجي قالين تبين تودي هاي سكول كا مركا ما شاء الله إله يدوي نوسا محينا كسر قيب قال لي سكوني ميت وحنا الحمد لله إن قبل قبل بين كشرنا لكن سنتين عن قبل قبلين وحربا إنن مارتي شنطلا أو قامنا سيو graduates كان sanadkan 2022 een markii hore waxaan ku dardaaraya een taqwada Allah ala ka cabsi baan ku dardaaraya soo hadda high school baad ka graduate keysan college baad aadaysan sidii maartay een culimadii wacdigi hore noogu sheegeen waxa loo baahan yahay ala ka cabsi ala ka cabsigaasi wuxuu ku fududeynaya waxyaalo badan wuxuu ku fududeynaya kow horta inaad iimaankaagi iyo diintaadi wixii ugu qaarsaneeyda haysto mar labaad wuxuu ku fududeynayaa waxbarashadaada jaamacadu waxaad u aadaysaa inaad hor u sii socoto inaad wax barato furaha waxbarashadu kiiskeegu waa taqwada Ilaahay way marka taas baan idinku dardaaraya second waxaan idin leenahay as you go to college you need to find a good mentor waxaa laga wadaa qof ku guide gareya maadaama safar dheer aad galayso safar waxbarasho aad galayso waxaad u baahan tahay laga maarmaana qof ku guide gareya ku advice gareya advisor fiican inaad yeelato advisor ku wuxuu noqon karaa macalin wuxuu noqon karaa waalid wuxuu noqon karaa qof aqoon u leh maartay cilmi leh buu noqon karaa laakiinse qof aad ku kalsoon tahay oo ku tala fiican ku siinaya waa inaad hesho oo kaala talinaya macnihii major haddaad qaadanayso haddaad go'aanada gaadhayso waxaas oo dhan waxa u baahan yihiin inaad fahanto qofku fahansiya si aad go'aan fiican u gaadho macluumaad muhiim ah ku siiya soo kaasi waa number 2 number 3 waxaad u baahan tahay markii aad wadada lagu furo wadada lagu tuso inaad high ambition yeelato ma aha inaad meel hoose aad ka fikirto meel sare inaad ka fikirto hammi weyn inaad yeelato laga rabaa taasina waa waxyaalaha guusha ku gaarsiinaya second fourth aan idhaahdo waxaa laga rabaa inaad you get involved and create connections haddii aad jaamacadda iska tagto oo soo noqoto guriga aad aado oo haddana aad iska tagto oo imtixaanka aad baasto oo taasi hadhow ma ku anfacayso waxaan haysanaa dad badan oo master PhD intay qaateen say u wadeen markii dambe waxay ku qabtaan waayeen sababtoo ah class baad aadi haddana waad ka soo bixin noloshu sidaas maaha waxaad wax ku baranaysaa markaad wax soo dhigaysato ee haddana aad dabaqdo markaa tii hadda laga hadlayay wey adiga time baa lagu geliyey adiguna waxaad u baahan tahay walaaladaada wiilasha kaa yar gabdhihiina walaalihiina kaa yar inaad time geliso communitygii inaad ku soo noqoto business worldkii iyo fiilkaagu wuxuu yahay inaad connection create garaysato oo connection aad samaysato intaad college ku jirto waxaan aragnay dad badan oo markay jaamacaddii dhameeyeen ku imanaya kula xageenaada because macnihii there's no connection to the community to the business world macnihii meel uu ku xidhan yahay qofkaasi ma haysto marka hadda college-ka intaad ku jirto baa waxaa la sameeyaa ha u qaadanin markaad jaamacadda soo dhamayso inaad tiraahdo dad baan baranayaa waqti badan baa kaa lumaya ugu dambeyntii waxaan leeyahay war adigoo identity-gaaga dhaqankaaga haystaa baa waxaad noqon kartaa maartay goolkaaga iyo hadafkaaga aad gaari kartaa hadafkaaga laguma gaaro dhaqankaaga ka tagto marka taasna waxaa kow ka ah inaad taqaano
identity-gaada inaad taqaano qofkaad tahay ummadaad tahay halkaad ka soo jeedo taasi waxay ku fududeynaysaa adduunku markay isdhex galaan inaad ka dhexbixi karto way ku fududeynaysaa marka tala ahaan intaasaan ku soo koobayaa waxaan maartay halkan inoo yaala xafladii intii ugu qiimaha badnayd maanta ardaydan graduate garanaysa macnihii arday just graduate or regular graduate samaha waa arday very special waa arday culamaha saad hadda quraanka ugu dhageysanayseen waa arday waxbarashadiina meel ka gaaray marka arrintaasi waa arrin inta badan aan la isku helin dad yar ay iskugu hagaagto marka dadkiiba maanta ilaahay jaanis wuxuu noo siiyey in aan jaanis u helo xafladda inaan kala qayb galno marka ilaahay baan ugu mahadcelinaynaa sheekh muxuddiin baa ku soo wareejinayaa hadda waxaan geli doonaa intaa ka bacdi inaan graduate-ki u yeedhno oo aan recognize karayno oo maartay ardaydaas dadaashay inaana dadaalka meesha ka sii wada waxbarashadii hadday bilaabmaysa halka ka sii wada waxaa kale oo idin sii siinaya hints ah marka price oo surprise maanta aan haynaa taasna kolay sheekha baan u daynayaa insha allah جزاه الله خير waxaan jeclaan lahaa inuu sii dhameysto laakiin maadaama uu igu soo wareejiyey insha allah surprise-ka waxaan u malaynayaa waan dib aan u dhigan doonaa yani waan ugu dambeysiinaynaa insha allah laakiin hadda ardaydii graduate-ay baan u yeereynaa haddii ilaahay idmo halkaas ay istaagayaan insha allah wiilashan ka bilaabaya marka insha allah markii magacaaga aad maqashid insha allah soo dhawow soo istaag haddii ilaahay idmo Abu Bakar Abdi insha allah soo istaag Abdul Qadir Muhammad أحمد عمر يحيى جامع أحمد محمد يا أحمد شكري أحمد عبد الجبار عبد القادر زكريا حسن خالد إلياس سهيب حاشي إدريس عبدي يا زكريا مدالة عبد المالك عبدي يا علي حسن انت اسبسوا استاغان إن شاء الله بارك الله فيكم تكبير الله أكبر تكبير الله أكبر شغب هذا ما يدين سوغي إذن سوغي دونتا أما يدين سوغي سا إن شاء الله تعالى شغب هذا سبحان رجينا يا ina kasoo bixi doontaan kalaysaas aan in badan wax badan dardaaran badan waa qaadateen maanta marka insha allah wa ma sha allah walaalkeen muxuddiin suu sheegay waa dad diinti iyo maadigi bi isku darsaday way dadka loo baahan yahay way inay maxaan ku yiraahdaa ummada ay hoggaamiyaan dad diintina aqoon u leh maxaan ku yiraahdaa maadigana aqoon u leh inay maxaan ku yiraahdaa ummada ay horjoog ay u noqdaan ay u fikiraan ummadooda yani inta badan waxaa dhacda qofka maxaan ku yiraahdaa in badan kulli waa la soo dardaarmay qofka nafsadiisa kaliya inuu ka fikiro nafsadaada kaliya hadaa ka fikirtid waxa weeye dhibta dadka kale ku soo gaaraysa laakiin waa ummada community-ga khaasatan dad muslimiin baan nahay inaad dadka marka u fikirtid baa la doonayaa oo fikirkaaga qayb aad community-ga waqtigaaga community-ga qayb weyn aad ka siisid marka jazaakumullaah khayr ragas way qiimaha badan arkaysan insha Allah ta'ala ana sanadkan ugu horeysan u maleeynaa xaflad noocaan ah inaan qabano sanawaadka soo socdana insha Allah ta'ala waa qaban doona mar hadii la bilaabay way socon doontaa insha Allah sidaan iyo si ka sii qurux badan ayadoo la sii hormariyay waa iimaan doontaa insha Allah marka insha Allah intaydaan gelin qaybta gabdhaha gelin macnihii sheekhu siduu ka dhawaatiyey ardaydeenani waa arday special culimaa marka waxaan rabaa bal horta intayna stage-ka ka tagin waxaan rabaa laba qof oo maartay quraanka inoogu raaxaya si aan u ogaano bal horta dadkan laga hadlayo marka waxaan ku soo dhaweynayaa Sakariya Xasan oo aayada gaaban inoo akhri doono insha allah Sakariya ku soo dhow أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فيهما فاكهة ونخل ورمان
فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام تكبير الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله ardayga ilaaha barakeeyo haddana waxaan u yeerinaa hal arday oo kale oo isaguna saas oo kale insha Allah aan filayno inuu ugu raacin doono quraan soo gaabin doono yahye jaamac soo dhaw insha Allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا ما شاء الله تكبير تكبير ما شاء الله الحمد لله واداركسين ارديدا سكراتويت كا وحلينا هاي كونغراتوليشنز ذا كلاس اوف 2022 ان واداداشين saad la socotaan hadda u jeedaan waxaad aragteen macnihii arday badan oo graduate Soomaaliya kala soo xidha maanta hadda waxaan bilaabeynaa in macnihii khamiisadeenii iyo dharkeenii asurnaa inaan xaflad ku qaadano Soomaa soo wax cusub aynu keenay Soomaa marka saas waxaa la rabaa hadday bilaabantay inaan dhaqankeenii haysano marka khamiiskeenaas iyo xijaabkeenaas iyo meelba ku tagayna Soomaa
الله أكبر تكبير الله أكبر وأسكف رسالة كرتان جزاك الله خير أوكي إن شاء الله تعالى قيمت قبلها أدو إلهي إدماء وكان إمريا أدو إلهي إدماء وحانو يا ريا يا سعاد عبدي سعاد عبدي فضل علي زهرة محمد إلهان حسين نجمة نور فردوسة جمعالة سمية أحمد أنيسة خليل خديجة حسن يسابرين قولين نمع علي فرطون علي فردوسة مهندق محمد يا عائشة عبد الله ما شاء الله تكبير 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 ما شاء الله واحد يعني هذا كل شيء ما شاء الله علماء لنعوذ ما شاء الله مكدسا وكوحا لنا الحمد لله إلهي إنه هم هذا علينا إنه إلهي سنة أن أقص عنه إنه محفل هذا الدين توري إذا ما توري هيشتكوا لكنتنا وعنا برنا إنه إلهي إنه هو ضف وعنا رأينا إنه حسوسيه أطيل أنا هار كيسان أما إلهي ذي شيء قيب بغن أطيل يوصد علي وحي هذا الدكتال ما حد بهذا هم قشير ما حد كل شيء وحوي جامعة إسلامية هذا الدكتال وجامعة الجامعة الإسلامية بمنسوتا ليلة إسلامية يونيفرسيتي وفي منسوتا قيب بغن محاوك إلى مركة ساحي ده ولا راعي بيليش خاصة يقول ده وحوي قيب بغن بأمركة هذه الجامعة الأصلية إسلامية إستاذية معكم إلى سيوة مركة ما شاء الله وعلينا هاي تكبير الله أكبر إن شاء الله وعن يلي دونا أرضيدا نجمة نور نجمة نور تفضل كواليس ما شاء الله وحافظة لكتابة كتاب كواهي حبيب السنة كتاب القرآن كواهي حبيب السنة هاي وإنه ما يسي مركة ولي مركة لواد لحبت بيكونه ما يسي ما شاء الله وليبا سند كان بمرة بعد قبل كل ما يصير ما شاء الله تكبير الله أكبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربي والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ما شاء الله وحوالي يمعى الوقود الهوي الحمد لله إلهي الوقود يمعى داس هذا هو حاجة سوق عني special moment سماه أعطيني أعطيني ما شاء الله هلقى سويس تأتي graduate كهاء وحان مانتا علماتهم نوكينا هي يوثك ليرشيب يوثك وحيثوك مكابيين إلا ما موسو أرده مارتي أجيب من كيسو وسري مكا
تبعي هذا هو فيني هل أرضي بقصوب حي أرضي بس أما أرضي قاس أشيء جدونه ويل من الغطة بس كبير بعض الإنسان لا كبير لي أرشو ويل كبير بأخرك أرشو ويل بأخرك أوكي بس بكا أرضي واحد إذا كان سارسة تبعها جريد سكوية إذا كان سارسة ما تبعها جريد كمية قادة ويل يكبر سما خفكي تدارة وما تتبعفي عن كينا خفك أصبح إيه سما حتى لو جريد كمكة لحسابة اليوم حساب سبطة قادة ويل يكبر سما خفكي تدارة ويسين إيسا مكة بما عصب حيها ليكنو عرضي قد ما أنت سبيشل أورد كهليا جيبي أيجي سوى حويا 3.87 almost 4 تكبير الله أكبر تكبير almost 4 وارتك أسكول مالي مكا وحلال هاي قلت لي نوتا لفحيتنا كلوب أميرو محل رايسا ياه وقلت لي نوتا لفحيتنا محل بوك يارك سوى قلي نساء ياه عشان صح بس كمان نصوره هاي تلاقيس تكبير الله أكبر بعد وحال تغير يا the latest MacBook Mac Air Book أو أدنى وقت ما قال وعند يا سير يا أدنى كمبل جدا مكالمة سي هو سير and وحال رواينا صورته ويا مكا أرد يا صور جايسين تسينو أرد يمكوا صور مكا يهينو بحال الكلمة تكبير ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله تمام اوكي ارتي غاس وخالد ياس تكبير الله تكبير تكبير ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ارتي غاس وخالد ياس ارتي غاس وخالد ياس سيدي اولك عالميشي أكيد الأول من الجلالين أعتقد أن وحلينا هاي congratulations أعتقد graduate ديتس كمالوات والله أبليننا أبليو أبليو أدلين هاي والله بقول استين دمانتي وحكرا دي شيء صارت كتبه كسي في الهانسة سمع صارت كتبه إن شاء الله مدام عبد الله خير هاتي لبلارو ولا سيونا لكن this our first events or not عرب كلا أو سيكون مقبضه لكن سنة كتنبه وكسي وإلهيس جاي شدر وكبالي إن شاء الله جزاكم الله خير وحن روائنا هي إذو أويسي إن شاء الله إلى أرضها بركة يا طالب خالد الله مسلم الله سبحانه وتعالى إلى اليوم أرضيان ما شاء الله بقول استي أسألنا same thing سيدي قبلي قرآنك وهو حفظي سنة كانوا حفظي قرآنك أسألنا حفظي قبلي بيوا حفظي سيئة ما شاء الله تكبير ما شاء الله تعالى وعنا قعد سنة هنا إن شاء الله بعض الآيات إنه نوع أغريو مكة ورمكة يا شاء حسن أنسيو كلمة دوير آيات كأنه نوع سوق وكبيو أسألنا قصو حرينا إن شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم وما سنتي نورت مجمع خير كقواه وغضية معلمين ووالد لكن هل يرى قفتنا نورانا يا أنا حاجة قبضها هنا مريو أنا مليني قبضها مرك هل كلمان لي قبضها يقص عطا حاجة نفرت حتى ما في اللي حاجة نقول انت بدن قبضها قراع الجريمة ودن كان وحبر الشدة حاجة قبضها يمري جرتي marka waxaan rawaa sanad ka dib hadii leena gaarsiyo dibcaha uu sareeyaa qaybta gabdhaha inay ka timaado ilaahay haydin barakeeyo ilaahayna haydin waafajiyo wajazaakumullahu khayr ma sha Allah takbeer allahu akbar en sha hasan waxa leeyahay gabdhuhu in badan bay naga qaadeen
bal hor hal ha wiilasha waa kale sheekha ku soo dhaweynaya sheekh maxamed nuux ah bismillaah alxamdulillaah salaatu salaam ala rasuulillaah horta gabagabaynu marayna een sheekha isoo ciye hadalka sheekha jazaahullaah khayr waxaan leeyahay taariikhda marka dib a taariikhu tuciidu nafsaha taariikhdu yadaa soo celisa waa markii ugu horeysay baan oran karaa oo inta badan ay wiilashu ay macnaha ay lambar gabdhaha ka badiyeenba maadaama ay sidaa tahay ma aha in hal maalinta la yiraahdo waxaan leenahay labada dhinacba inay wada dadaalaan gabdhahana waxaan ogahay dadaalkooguna aad u badan yahay waxaan fiirinayay high school rights-ka ardayda qalinjabisa minority-ga gabdhaha iyo wiilasha isku fiirinaya haddana wax fiirinayay marka la fiiriyo ardayda graduate garaysa high school dhameysa oo haddana 4 years gasha waxay ka badan yihiin gabdh wiilasha lambar badan bay ka badan yihiin gabdhaha badan meesha anigana ma iska waxaan iska idin ma aha marka waxa leeyahay insha Allah dadaalka waa la wada dadaalaya wiilashu maasha Allah way dadaaleen sanadka dambe iyo sanad kastana waxaan leenahay labada dhinacba dadaalkiina aad buu u fiican yahay hala wada dadaal insha Allah qoladii laga badiyo ama maali hal lambar laga horeeyeen waa in ma kala laha waa la soo xadir ama waa in dhinacayna qabsana maxay leey mushkil waxa weeyaan arintan waxay uga dan lahayn macallimiintu in ardayda oo dhan ay kor ugu wada qaadaan ma aha arday gaara ardayga helayna waan u ducaynayna ardayda gabdhahana iyagana waan u wada ducaynayna meel fiican baan u maraynaa quraanka marka la hadlayna ama quraanka taxfiidkan ka hadlaynaa gabdhaha iyo wiilashaba maasha Allah aad ba u dadaalaan dadaalkiina aad u sii wada marka la dhacdaan dadinac kala marka la eegan Islamic Center kiin baad wada tiino qoladii lambarkeentaba anaka waalidkii iyo macallimiintii baan waan ku farxayna marka aad iyo aad baad u wada mahadsantiin jazaakumullaahi khayr wa barakallaahu fiikum maasha Allah maasha Allah waan soo xidhnaa sheekh uu qiroday marka sheekh xasan baa ka qirisiyay marka sheekh maxamed waxa leeyahay warin badan baad naga badiseen hal maalin oo galaad horta maalinta waa maalintii wiilasha marka waxa leenahay is soo adkeeyeen leena gabadha dib kuma jiro gabdhuhuna is soo adkeeyaan oo sidii nooga badi jireen anagu way sanado badan baa is soo adkeeyeenay maanta waa helay marka jazaakumullaahu khayr intaasna waa kaftan waxaan ku soo xidhnaa insha Allah Ilyas waxaan leenahay Khalid Ilyas baa inoo soo xidhi doona insha Allah quraankaas aynu ku xidhnaa waxaan leenahay mar labaad dhamaantii waa idin mahad celinaynaa ardayda graduates-ka congratulations waalidiinta ardayda dhamaantii aad baad mahadsantiin assalaamu alaykum a'uudhu billaahi minash shaytaanir rajiim يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير الله أكبر تكبير بارك الله فيكم وجزاكم الله خير